iyadoo maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolkaasi Sanaag uu socdaal ku yimid wasiirka qorsheynta dowladda Soomaaliya ayaa waxa ka hadlay wasiirka gaashaandhiga Soomaaliland isagoo warbaahintana la hadlay wuxuu yiri Ciise Axmed wax weyn ma aheyn xasilloonida umba muhiim ah taasoo baan xalka saareynaa demishan waa taqaaneyno waa xuduuduhu way iska dhib badan yihiin marka ahmeedda ugu muhiimsan waxa weeyaan deegaanku waa nabad xasiloonida iyo kala dambeynta iyo deganaanshaha in ahmeedda la saaro taana waa ka shaqeynaynaa insha allah waana ka shaqeynaynaa waana ka shaqeynay deegaanka xuduuduna waa saf weeye waa qoladii soo gashana waa iska noqdeen hadda wax dhib ah weyn kama tegin sirku wuu noqday saaka markii ugu dambeysay xogta ugu dambeysay wuxuu joogay magaalada yado carmo oo laamiga saaran si kastaba ahaatee socdaalkaasi uu ku yimid wasiirka qorsheynta ee soomaaliya deegaano ka tirsan gobolkaasi Sanaag ayaa noqonaysa socdaalkii ugu horreeyey ee wasiir ka tirsan dowladda soomaaliya uu soo fargeliyo deegaano ka tirsan soomaaliland arrintaasina waxaa si adag dareenkooda uga celiyey shacabka reer soomaaliland ismaan axmed ismaan star tv hargeysa